حوق بقالي ونقطي وحب الله جمعنا أيوة كيلوغي بليحيط وان مرة يا أيوة محن كده وحكي سي بدن لدران تها تو بس الشيء ها ها تو حوق بوك عضي ده مركا حن لين هاي ده وحن للجتش بي أنا جينا حب نقوم مدح ترن محن كده ده أم الدين أحب كم عنا سولي بدن يرتي ويكون مع طيو ده دين يرتي أحب كم عنا يسو مركا إن للجتش بي أبان كعب سنة إن محن كده ده دولة شرفت له دين يرتي ميان سامي كي يرنين أد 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 دين يرتي وحب كم عنا سولي وحن سلي رمضان تي ده يمكن أحب كم حجان هدي رمضان تي لجعرنا waxaan filayaynaa inaan waxba laga macuunayo marka waxaan cusaynaa in laga jibiyo waayo dadkii marka wax laga jibiyo wixii jaban baa fiican ay wax ku jiraa ay haa ee sixirku hoos sar uu kacay bariga hore hoos buu yaalay imanka sar uu kacay kiishka baradhadi waa 400 ee kiishka basali waa 700 ee waxa la yeelay wax qiimo oo waxaan ku leeyahay hoos uu yaalaa ma jiro sixir barku sii sayaadaya taa waxa masakiinti waxaan ku leeyahay aad iyo aad waxaan ku leeyahay u cabaraysaa سحر كراشينك يا سحر كقطرة دولبادو ويكعسيهين مركا الحمد لله دبل إن شاء الله إلهي بين خير ويدي سنة إن شاء الله إلهي حين وقي مادان بصشنا يا من بيكت مادة بردو نتو بيكت مادة مركا بصش ويقال يودي هو ده يسكو شرارتي تضوب بقول بكيش كمرة يا كيلو جيب بصلها وسيدة دي طبعا بردو دي كيش كي وافر بقول مركا وحقي ما هو سيا لا نو ما بحاجة نبادنا وشعب كلها een marka caqabad bay ku tahay taasiba somaha tabaan ha caqabad bay nagu tahay wax kasto markii qaaliyoobeen ee sixir bar noqotay raashinka qaaliyoobay ee qudradda qaaliyooday masaakiinta dhinaca ay u ciirsatay ilaahay mooyaan ma jirta badi marka wax kasto lagu qaaliyay kilo go 18 basash een kontanka kilo na waxa weeyaan 600 kun oo laan hadii ilaahay ku roon yahay een kintaalka baradhadii waxa weeyaan 400 dheera een suuq markuu gubtay intii ka dambeysay way isla laban laabtay shay waliba laban laab buu maraya ila karootada ila baytaraafka ila kaabashka ila kulli waxa soo dhan ila basash taa yar yar xitaa beerahan laga soo guray basal baar taa iyo kamsarada ay waxa soo dhan ba xitaa qaali noqday oo iyaduna ah tii wadanka soo go'isay tii wadanka ka soo gaysaa ugu daran ba marka la barbar dhigo ta kale ee wadamada sheekh soo go'da ha teena qaalisan labada marka la iskarba dhigo dadkii beerelayda ha markii cidii caawin weyday ee qudradii cidii ka garab qaban weyday ee baabuurtii ee biyihii ee shaqaalihii ee wixii lagu buufinayay wixii oo dhameeyay qaali ku noqdeen ayaguna qudaartoodii way qaali gareeyeen ee gaadhigii soo qaaday qaali gareeyay ayaguna qudaartoodii way qaali gareeyeen haddana sidoo kale cidii wax badan ma kala iibsato waxa la yiraahdaa badhaysta qaali iyagoo qaaliyabaana haddana cidii qaadanayni wixii